xoolihii ayaa leeday oo beerihii ayaa biyihii waayey. Dadkii webiga jubaya shabeelle jiinkiisa ku noolaana isha ayay la raaceen webigii oo sii guraya. Raacatadii Soomaaliyeedna waxay ka tallaabeen seerayaasha oomaska ah iyagoo beegsanaya halka baadka iyo biyuhu ka xigaan. Dhulkii dooganaa ayaa doorsoomay oo dhirtii arlada Soomaaliyeed ayaaba caleemihii daadisay. Qoraxdiina waxay soo daysay kulayl daran ilaa dhulkiiba ahaaday mid oomasi abaara. Abaartii 2011-kii Soomaaliya ka dhacday waxay ahayd dhibaato weynayna soo martay. Tabaale adduun ayaana hesho lugteenu iyadoon tallaabsan karayn, dadkii Turkigaana taageero tisqaad iyo haddaan wax tiigsan karnaa. Tamar iyo lixaad haddaan tacab helay, kuwii tolnima waxii taray iyo dadkii Turkiga, taariikhdu miyay hilmaami kartaa? Taariikhdu waxay mara ka tahay in xilli ka mid ah xilliyada wareega ee xusuusta badan ay u soo gurmatay xidigta cas walaasheed oo ah xidigta buluugga. Maxaa yeelay, waxaa jira arxan iyo xiriir iskaashi oo fac weyn oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Xiriirkaasi waa mid soo jireen ah oo gaaraya boqolaal sannadood ilaa qarnigii 16-aad, 1532-kii dagaaladii Axmed Gurey iyo boqortooyadii Amxaarada. Turkiga oo waaga ahaa boqortooyadii Cismaaniyiintu waxa ay u soo gurmadeen taageero ballaaran oo gacan iyo hiil iyo hooba lehna ay siiyeen Axmed Gurey, iyagoo u soo gurmanaya xadaaradihii waagaa jiray, qayb weynna ka ahaa Turkidu Cismaaniyiintana waagaa ahaa quwadihii dunida ku loolamiyay kuwa ugu weynna ka mid ahaa. Joogitaan la taaban karo oo waxgal ah ayay ku lahaayeen geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika guud ahaanba, khaasatan Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya waxay lahaayeen joogitaan rasmi ah, iyagoo magaalada Berbera nidaamka biyogelinta oo ilaa hadda la isticmaalo iyagu sameeyey, jeelka weyn ee Berbera iyagu sameeyey, masaajidka weyn ee Jaamaca Cismaaniyiintu waqtiga ay sameeyeen, sidoo kale Saylac iyo dhulka raadad bay kaga tageen boqortooyada Cismaaniyiintu markii ay Geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida ay joogeen. Qarnigii tegey markii ugu horreysay ee safaarad Soomaaliyeed laga furay magaalada Ankara 1976-kii, halka Turkiguna ay safaarad Muqdisho ka furteen 1979-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyeyba labada dal waxay lahaayeen xiriir saaxiibtinimo oo aad u dhow. Xiriir waxaa naga dhexeeyey oo safaarad ay uga furneyd halkan, anagana safaarad nooga furneyd Ankara, dowladdii dhexe waqtigii ay jirtay oo dalka markii gumeysiga 60-kii kadib xorriyadda aan qaadanay oo dowladnimadeeni aan yagleelanay, kadib xiriir waxaa noo bilaabmay oo iyagana dowladnimada casriga ah waqtigaas ay yagleesheen. Waxaa noo bilaabmay xiriirkaas, waxaa naga dhexeyn jiray xiriir saaxiibtinimo iyo walaaltinimo oo xaqiiqdii waqtiyadaas madaxdeeni ay booqan jireen Ankara, kuwoodii halkaa imaan jireen. Waqtigaasna waxaa naga dhexe xiriir aad u fiican oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo leh. Xiriirka cusub dib u bilowday wixii ka dambeeyey dowladihii dambe markaa burburka kasoo kabanay kadib, dowladihii ku meel gaarka ahaa oo dalkan u dhismay ayuu xiriirkii dambe haddana bilowday. Waxa uu aad u sii xoogeystay 2011-kii markii madaxweyne Erdogan oo waqtigaas ah ra'iisul wasaare uu dalka yimid. 19-kii Oogosto 2011-kii ayay ahayd markii uu gegida caalamiga ah ee Muqdisho uu kasoo degay mudane Recep Tayyip Erdogan oo kalka ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga. Booqashadaasi waxay noqotay mid indhaha caalamka ku soo jeedisay Soomaaliya oo xilliga ay ka jiraan abaaro iyo macaluul daran. Erdogan waxa uu noqday mas-uulkii ugu heerka sarreeya ee soo booqda Soomaaliya tan iyo burburkii. Booqashadaas oo gundhig u noqotay xiriirka casriga ah ee u dhexeeya labada dal, iyadoo daah furtay xiriirka iskaashiga oo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga oo dhex mara labada dal. 2011-ka waxay actifiyey garaysay xiriirkii soo jireenka ahaa oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga ka dhexeeyey ayay daboolka ka qaaday. Maalinkaas uu soo degayay Erdogan waxay la mid tahay maalinkii Axmed Gurey Turkiga u soo gurmanayay.
oo lala dagaalamayay maxalli jiray dawladdi markaas cadaw ku ah taas oo u dhiganta in maalin maalintaas oo kala kamida ayna soo mareynin marka Soomaaliya oo god ku sii dhacaysa oo shabaab iyo gaajo iyo problem dilooday adduunku uu ka jeestay oo u arkay dawlad iyo shacab fashilmay ayuu Erdogan wuxuu yiri ma aynan fashilmin dad jira waaye annaga garab taagan cidii soo garab istaageysan o dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız hem Somali Türkiye'nin tarihine yakışır şekilde kardeşliği tekrar canlandırmak xilligaas waxa Soomaaliya soo booqday madaxweyneheena Erdogan si indhaha caalamka loogu soo jeediyo abaarta ka jirtay Soomaaliya iyo si walaalaheena Soomaaliyeed loo gaarsiiyo kaalmada iyo taageerada aan awoodnay si aan u xoojino walaaltinimadeena waxa safarkiisa ku wehlinayay ganacsato fanaaniin iyo wax garad kale booqashadan taariikhiga ah waxa ay bedeshay taariikhda iyo xiriirka labada dal iyo mustaqbalka Soomaaliya Turkiga ayaa qayb ka noqday dadaalladii gargaarka ee dadkii abaaruhu saameeyeen iyaga oo bilaabay ololaha gargaarka bini'aadamnimada ee Soomaaliya taas oo qayb ka ah diblomaasiyadda firfircoon iyo gargaarka bini'aadamnimada ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga dawladdu waxay abaabushay dadka Turkiga waxay ururiyeen dhaqaale aad u badan sanadkii 2012kii deeqaha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Turkigu ugu deeqeen Soomaaliya waxay gaarayeen 356 milyan halka dawladda Turkiguna ay ku deeqday 94 milyan oo dollar sanadkii 2012kii wakaaladda iskaashiga iyo isuduwidda Turkiga ee TIKA ayaa soo gabagabeysay in ka badan 800 oo mashaariic oo iskaashi horumarineed ah oo ay ka fulisay Soomaaliya caafimaadku waxa uu ahaa aag si weyn diiradda loo saaray 580 milyan oo dollar oo Mareykan ah ayaa lagu kharash gareeyay dayactirka isbitaalka Digfeere ee Muqdisho oo loogu magac daray isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Soomaaliya Turkiga dawladda Turkiga ayaa sidoo kale bixisay socodsiinta laba isbitaal oo ku yaala caasimadda oo ay ka hawlgalaan dhakhaatiir Turkiga isbitaalka Digfeere oo la daahfuray sanadkii 2014kii waxa uu leeyahay 210 sariir oo bukaanka loogu talagalay iyo 6 saalada qalliinka waxa ka hawlgala 810 shaqaale caafimaad ah guud ahaan dadka ka faa'iideystay adeega caafimaad ee isbitaalka Digfeere waxay gaarayaan ilaa 1,610,387 bukaan waxaana lagu sameeyay 820,576 qalliin oo kala duwan Sağlık alanında, sağlık tabii iki yönlü, bir taraftan bir kapasite inşası gerektiren bir boyutu var, diğer taraftan da... Dinaca caafimaadka. Caafimaadka waxaan ku wajahnay laba qaab. Qaabka koowaad, oo ah bixinta adeegyada caafimaad ee dadweynaha, iyo qaabka labaad oo ah horumarinta awoodda hay'adaha bixiya adeega caafimaad. Tayeynta hay'adaha caafimaadka bixiya waxay abuureysaa fursad ah in laga maarmo in sababo fudud dibadda loogu aado caafimaad sidaasi awgeed waxaan halkan ka furnay isbitaal aad casri u ah oo bixin kara dhammaan adeegyada caafimaad ee lagama maarmaanka ah laba sababood ayuu dhismaha isbitaalkani qaabilsan yahay koow bixinta adeegyada caafimaad ee loo baahan yahay iyo labo barbaarinta iyo tababaridda shaqaale caafimaad tayo sare leh oo aan u diyaarinay qayb kasta oo ka mid ah caafimaadka dhinaca kale si loo soo saaro shaqaale caafimaad oo tayo leh waxaan halkan ka aasaasnay kulliyadda culumta caafimaadka oo ku xiran jaamacadda culumta caafimaadka waxaana halkan ka soo saarnaa shaqaale caafimaad oo aad u tayo sareeya oo wax ku soo kordhinaya bixinta adeegyada caafimaad ee dalka
dhanka waxbarashadana hay'adaha dawliga ah ee Turkiga iyo ururada samafalku waxay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare si loo qaabeeyo nidaamka waxbarashada dalka. Dugsiyo cusub ayaa la dhisay, kuwa kalena waa la dayactiray si kor loogu qaado tayada xarumaha tacliinta sare ee Soomaaliya. Tiika waxay ku taageertay dhowr jaamacadood iyo dugsiyo ka shaqeeya tacliinta sare, qalab waxbarasho iyo tashiilaad. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya ka hirgeliyey xarumo xirfadeed oo lagu tababarayo dhallinyarada laguna qalabeeyo qalab lagama maarmaan ah. Soomaali badan baa waxbarasho u tagta dhinacyada kala duwan ee dowladda, ayaa waxbarasho loogu diraa ama amniga ha noqoto ama dhinacyada kale ee caafimaadka ha noqoto ee injineeringa ha noqoto. Markaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo kumaan kun ah ayaa wax ku barta maanta Turkiga. Dhallinyaro ila mid ah oo dalka Turkiga wax kusoo baratay waxay joogaan hay-adaha dowliga ah, kuwa private-ka ama gaarka loo leeyahay, ganacsiyada magaalada ka furan. Saameynta ay ku leeyihiin kobaca iyo horumarka dhaqan dhaqaale ee bulshadana waxaa laga dareemi karaa doorka ay ku sameeyeen dhallinyarada wax kusoo baratay dalka Turkiga. Marka sharaf gaar inoo tahay inaan dalkaas wax kusoo baranno, fursadihii nala sii ka faa'iidaysano, isla markaana aan qayb ka noqonno xoojinta xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Soomaaliya iyo Turkigu waxay lahaayeen xiriir aad u facweyn sida taariikhda iyo aathaartu ay qirayso. Xilliganna wuxuu Turkigu aad u danaynayaa kuna guuleystay laaxad xeeladaha dhaqaale ee qaaradda Afrika. Maadaama dowladda Turkigu ay rabto ganacsigeeda iyo warshadaheeda inay ku baahiso Afrika, oo qorshahaasi ugu jiro qorshayaasha dhaqaale ee istaraatiijiga ah, Soomaalidu halka fursad weyn bay ka heli kartaa maadaama ganacsiga ay ku fiican tahay, Afrika ay meelo badan joogto oo ay ka ganacsato, Afrika ay dad badan af taqaano ama ay isku dhaqan yihiin Afrikaan badan. Waxaan oran lahaa way iska kaashan karaan Turkida iyo Soomaalidu sida ay Afrika ganacsigooda iyo dhaqaalahooda u gaarsiin lahaayeen. Waxaa ah fikrad tisqaad leh in Soomaalidu ay hoggaaminayso isdhexgalka dhaqaale ee Afrika iyo Turkiga. Soomaaliya waxay horumarisay nidaam cusub oo u sahlaya maalgashadayaasha shisheeyuhu inay ku soo hirtaan dalka. Kaasi waa hagayso siyaasadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka oo qeexaya istaraatiijiyadaas. waxaa ku xusan sektorada u baahan maalgashi ajaaniba oo degdeg ah oo laga yaabay in maalgashiga gudaha ee Soomaalida uu ka gaabiyey ama aanay tabar dhaqaale oo u gaarsiisan aysan u hayn raasumaalkiisa. Marka la fiiriyo sektoradaas, 10 sektor way gudahan, 5 baa waxay noo yihiin priority-ga hore. 5-ta waxaa ugu horreeya 3-da wax soo saarka ah: beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha, oo iyagu laf dhabar u ah dhaqaalaha Soomaaliya, GDP-giisana wax weyn kusoo biiriya. waxaa kaloo ahmiyadaha 5-ta ugu horreeya noo wixiga marka productive sector-ka oo 3-daas laga yimaado: tamarta iyo bangiyada, nidaamka maaliyadda bangiyada. 2-da dambe waa 2-da horseedi karta guusha 3-da hore oo productive-ka ah. Marka fursadaha hadda jira oo diyaarka ah oo maalgashatada ajaanibta iyo khaasatan kuwa Turkida ay indhaha ku hayn karaan ama ay maalgashan karaan, faa'iido badan ay ka helayaan waddankana saameyn weyn ay ku yeelanayso, waa 2-da sektor oo enablers-ka ah ama kaabayaasha ah. Mugga ganacsi ee 2-da dal ayaa gaaray in ka badan $280 milyan sanadkii tagay ee 2020. Shirkada gaar loo leeyahay oo Turkiya ayaa mashaariic ganacsi iyaguna ka wada Muqdisho. Tusaale ahaan, tan iyo 2013-kii shirkadda Fafori ayaa maamusha garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde ee Muqdisho. Turkiga ayaana dayactiray oo dhisay terminaalka. Si loo hagaajiyo xiriirka dhaqaale ee 2-da dal, 2-da dhinac waxay kala saxiixdeen heshiis lagu maalgelinayo dhulka beeraha ee Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa maalgashi xoog leh ku sameynaya dalka Turkiga, iyagoo xitaa intay dalal kale ka soo guureen deegaamo ka dhiganaya halka. Dadkaasi maalgelin bay ku sameeyeen dalka Turkiga, dukaamay ka furteen, dhakhaatiir bay ka furteen, hoteelay ka furteen, waxay ka furteen iskuullo ganacsi, waxay ka dhoofiyaan dalka Turkiga alaabaad tiro badan oo Soomaaliya kaliya uma dhoofiyaan, waxay u dhoofiyaan adduunka oo dhan bay u dhoofiyaan, magacay doonaan ha ku dhoofiyeen,
لكن الصوماليين ما دام دلك نحس وكفر في العوينين هذا راح يكمل وغدان ألعاب تدلك ترك قال قدو في عاد بيوقدح موغدان الصوماليين راح يكلوا كسوق رديسي دلك ترك جا دقري كيب سدين أو ويد دجين وحويه ما دان عافماد ودلك ترك جوح هذا كبير وضم ذا أدونك وحن لو يقان دل حسياش عافمادك أي أتقان waxay ku soo kordhiyeen aad bay ugu yimaadaan caafimaadka lacag fara badan ba ay kaga baxda Soomaalida caafimaadka dalka Turkiga iskuulada ay dhigtaan jaamacada ay dhigtaan oo lacag ku bixiyaan ardayda 5000 gaadhsa ama ka badan waxa scholarship ku dhigta 600 oo arday inta kale oo dhan jaamacadaha lacag ay ku bixiyaan xiriirka u dhaxeeya dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu keenay inay iskaashi xoogan ka sameeyaan dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada iskaashiyadaas oo keenay in Turkigu ay Soomaaliya ka furaan xarunta bar oo lagu horumarinayo tayada ciidanka Soomaaliya September 2017kii ayaa xariga laga jaray xarunta tababarka ciidamada ee Turkisoom si loo gaaro heegsiga qaranka ee xasilinta dalka weyn ay kulliyadaanu ku leedahay jiritaanka dhismaha ciidanka hadda lagu nastay dalkeenu leeyahay qaybta ugu muhiimsan ee ay ka qaateen waxay tahay waxa la garan kara maanta ciidankeena doorka uu kale doorka uu ka qaatay dagaalanka argagixisada runtii waa taariikh bal dahab leh waa taariikh aan la inkiri karin waa taariikh umad ay umad u gasho tii ugu wanaagsaneed marka runta laga hadlo xarunta Turkisoom oo ah mid si casri ah loo dhisay lana qorsheynayo inay si baaxad leh u soo saari doonto saraakiil iyo ciidan tayo sare leh waxay dalkeena ku soo kordhisay xirfad iyo tayo aad u heer sareysa dhismaha xaruntan iyo qalabaynteedaba waxaa lagu bixiyay malaayiin dollar taasina waxay ka turjumaysaa xiriirka adag ee labada dal u dhexeeya waxaan u mahadcelinayaa dowladda saaxiibahaanahay waalahanahay Turkiga sida ogtihiin dowladda Turkiga iyo Soomaaliya waxay leedahay xiriir saaxiibtinimo iyo xiriir dheer oo ka badan boqoraalo sano waxaan rajaynayaa in insha Allah xiriirkaas inuu sii xoogsado sanada soo socda iyo qarniyada soo socda insha Allah duulaa yiraahdo inay noo soo baxaan dhalinyaro laba sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaa ka heli kartaa dararuhu kala dhowrashay xusuusa badan ee 19ka bisha 8aad gaar ahaan sanadkii 2012 wuxuu si saxan oo la yaqaan ugu suntay yahay qalbiga ummada Soomaaliyeed kulkii ay soo gurmadeen walaalahooda Turkiga oo hoggaaminaya Erdogan dhacdadaas dhowr sano maanta way 10 jirsatay ee maxaa la gudboon labada dhan si ay ugu wada shaqeeyaan qorshaha iskaashiga saaxiibtinimo ee labada dal waxaan qabaa hadii aynu sii adkayno xiriirkaas in Turkiga iyo Soomaaliya ay noqon doonaan laba dal oo mataana ah oo walaal ah waxyaabo badan kala faa'iida waxyaabo badan kala kororsada waxyaabo badan iska kaashada sida Soomaalidu maanta ay u aamintay Turkiga oo ay u degtay Istanbul iyo Ankara iyo magaalooyinka kale oo hadii ay caafimaad rabaan inay u baxaan qof kasta oo kari karaya ama ha noqoto ganacsade ama ha noqoto madaxda ama ha noqoto muwaadiniinta kale ay rabaan inay u tagaan Turkiga halkii meel kale ay u tagi lahaayeen hadii ay rabaan waxbarasho ay door bidayaan inay Turkiga u tagaan iyagoo meelaha kaleba raba inay tagaan ay hadii ay rabaan iskaashi kale ay rabaan inay ka bilaabaan Turkiga waxay tusaysaa Soomaalidu sida ay u aamintay saaxiib iyo walaal weyn oo u soo kordhay oo ay ku tashan karaan iskuna tashan karaan waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ha noolaado xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ha qoweysto ha adkaado labada dawladood iyo labada shacabna ha jiraan ha joogan waa mahadsantihiin waxaan leeyahay hambalyo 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 assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh